بسم الله الرحمن الرحيم. ما تصور صحافات كان هلك سونمي وأنو كجها اللي ندعذذي ما تحمر كدعذي وعن رباني وينا كوب الله بمرك هراء إن تعسيه ديره لبدي غفوه دكوا جريودي بندوي حالي بلوغاها عيدا كبوليس كأسكر كم ذيه أي قعنت هذا كوب حذي الدعذذا سبحان وقام هذا وو تعسيدين يا أهلك يا قرابة يا مملكة جوا الكبنادر يا مدة صومالي ضردان هاي على بوليس كل جوا إني بتباديان ضدك عن طود إني وحكم بحان آديات باي نوري بيسا نور الدن قيسا أرنت خاص وحافلي أسكري قرة قرة إدل أجيد إدل أمرتي إدل دبسعتي يمد أن أني إسرائيل شجعه سمنا يجاين معها وفعل شخص ودعي فعل كشخص جود عنا إنس الشخص الله أركه أي برشده مدين رقف عنا محير الدلك الشرع بوليه شرع ونا إدول بواقبانيا إدول موادك استوى الصومال شرع واقبانيا إن قف كاس شرع للتيك سده ووحو سميستي لقاقويه أي انتاس أي ندى حرسين إنا ندل كأني يدد كأني إنا نبربرنه قدبا طهر له أن ندل كأنه أجيسنه أنك هو لبا كعنت كهينة أسكري لنا سوء تاج دانا سيد قدوميها أما دقة مقال يدقة مقال مقدسه وشاعي إن لهر كأني دانا محكمة إن لهر كأني دانا أرنت أصل كسان كعب حيا تعسيد أصلا وأود ريا أسكري نوع هرين يهي وعن ربا إنا نوجد به بندوجا وحرب أمد الصومالية دينا نشاقه أما أفسره بندق محوية يسارية محوكة كوبية بندق يدوى ترابدية بندق عن وحسارية هي كوفيد 19 بندق يسوي ومعنى هذا هي بند أمن ما وحن نلدر رينا قدر لبدا ودونك كوهب ستي الدولات والبدات كهذه أي حنبتي سأي وإلى على الصه إن غير بدني دعن مركب بندو غاني عذر كاس اللوس الرغي بندو أمن ماها الدون كتنة وعميت كشرة تلالك كل جد وكشرة أنك هو وقت يرى بدقابا وساعة أكدقني وأنو غضني إني تذكر سأنتي سبلا عذر كاس أنو لا دريرنا بندو غنا وحا كاني وعذر كاس إن أمد الصوماليات دولة ولبدت كذي بي سيد وقعل لهي وقبض بعد لهي فلذا فلن كذا قبته ثلاثة أيو كيمي بندو وإن دولة كم مسؤول تهي شعب أمد الصوماليات إن ينمحوها عذر كاس كفاف إن ولبهذا نقص ونقص بدنيا أي الله جدا لها عذر كان وعذر دولة هو وينا dibaato weyn u geystay oo muxuu aha dhaqaalihii ka burburiyay oo dadkii ka dhintay anigu waxaan doonaynaa dadkeena inaannu ka badbaadinno maxaa yaa bandagu saaran yahay bandagu sidaan dhowr jeer hore u sheegay ma saara qof Soomaaliyeed oo wadada maraya laba qof oo Soomaaliyeed oo wadada maraya oo ama dhaqtar u socda ama farmashiye u socda ama cid soo booqanaya ama suxuur soo doontay maxay yeelay qofku halkaas u maraya waxbuu soo qabsanaya saacad kasta ahaato qofku haduu qof iyo laba yahay meeshii rabaan in mari karaa waad xinaan ka dhigan raba warkaas maxay yeelay bandagu wuxuu saaran yahay maqaayadihi iyo dhulkii la yiraahdo la xiro in dad badan isugu yimaadaan aroos qabsadaan meel isugu yimaadaan meel soo wada fariistaan maqaad horta ka sheekaysan oo badan oo cudurku ku faafayo kaasa bandugu saaraya bandugu ma saara qof muxuu aha wada maraya ama wax doonaya maxay yeelay anaka waan dir farmashi ha furaad anaka ne supermarket ku ha furaad anaka ne cusbitaal ka furaad dadku yey u furan yihiin hadaan 5 saac 6 saac 7 saac qof walba markuu rabo u sanaadi karin yuu furan yahay marka ciidanka booliska iyo ciidamada oo dhan waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka laba laba ama hal hal u socday wadada maraya aan la dhihin xaggee u socotaan
oo ay bandiga ku jirin bandowgaas wuxuu saaran yahay in dad badan isu yimaado oo cudur isqaadsiyo waxaan rabaa inuu dadku sidaa u ogaado ciidan kuna sidaa ay u ogaadaan waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayaan taasna tallaabo cad baanu ka qaadaynaa cid loogu dulqaadanayo malaha askari dambe oo mataqaana afcaasha ku kaca oo nagu dulqaadanayna malaha hadda kadibna askariga qabsan mayno askariga qabsan mayno waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waaya uu ugu horeeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday in dadkuna sidaa u ogaado kii dilka geystana waa xiran yahay taliyihiina xilkii waa laga qaaday taa waxaanu samaynaynaa inaanu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanan raalli ka ahayn aniga iyo saraakiisha ila shaqaysa iyo madaxda iga sarreysa madaxweynuhu ugu weyahay inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto oo dadka loo sheego askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo la raba inay fuliyaan oo muxuu ahaa waxaan rabaa dadka ka codsanaya dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan caafimaadkeenna ku jira cudurkan laga wada cararay baa ku jira waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama supermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo oo si aan cudurkaani noogu faafin dadweynaha waa ka codsanayaa inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan waxaa kaloo aan rabaa inaan sheego waxaa dadku badidoodu ka soo jeediyeen muxuu ahaa inay ku filayn waqtigii dawladdu qabatay oo ahaa muxuu ahaa in muxuu ahaa toddobada lasoo hormariyey lasoo hormariyey hal saac in lasoo hormariyey bandowga markaanu magaalada iyo cabashada dadka aanu aragnay culimada aanu aragnay dhallinyarada aanu aragnay dadka soo afure singaliska ah sii noqonaya soo noqonaya aanu aragnay anigoo fulinaya amarka madaxweynaha oo markaanu amarkani amar dawlu ahaa markii hore ku soo baxay amar taliye boliis iska soo saari karaan boliis keligiisa ma ahayn amar dawladdu soo saartay bay ahayd haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka hadaa inoogu yeeray bandowgii waxaa lagu celiyey laba saac wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa labada saac wuxuuna ku eg yahay shanta subaxnimo dadkana waxaa loo ogol yahay halhal iyo labolabo inay muxuu ahaa wadooyinkooda u maraan waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan boliiska boliisku waa kuwa habeen iyo maalin usoo jeeda danihiinna usoo jeeda waxaa kaloo jira cadow kale aanu la diririnaa COVID-19 meel baan kala diriraynaa cadow kale oo raba dalkan in ramadaanka qarax iyo dhib geystaan oo kalena waa kala diriraynaa yaan laydinku soo dhex dhuuman yaan danihiinna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aanu wada difaacanno khalad qof sameeyey ama shaksi askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado aniga maalin walba askartu way isoo dacwoodeen waxay dhahaan dad baa saas nagu sameeyey waxaa yidhaha askari baad u tahay marka sida askarta ay ugu samrayso in dadka ciidanka ay la shaqeeyaan oo ciidanka boliiska ah la ogaado inuu yahay ciidanka keliya ee dadka ku dhex jira ee community policing 17 degmo iyo mid walba 4-5 waaxood ka kooban tahay midaysan joogin malaha waxaana waxaan ugu talagalnay horumarinta amniga aad habeenkii ku seexataan intaasaan rabay muxuu ahaa inaan la wadaago saxaafadda inaan muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed uga tacsiyeedeeyo falkii dhacay in muxuu ahaa tallaabada aanu ka qaadnay guddoomiyuhu gobernatoraha duqa magaalada iyo degmooyinka aad bay noola shaqeeyeen aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaynaa kaalintii ay ka qaateen iyo odayadii iyo isma badan iyo dad badan oo shacab wax garad eh tallaabadii ay ka qaateen inaan dhibkiina gaari dhib ka badani uusan dhicin waxaana idinka rajaynayaa inaad la shaqaysaan booliiska wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu